deegaanada u dhaxeeya magaalooyinka Burco iyo Caynabo ee gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo oo safar ku gala bixinaya goboladan. Deegaanka Inaaf Madoobe ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, madaxweynaha waxaa ku qaabilay shacabiga deegaanka oo muujiyay taageerada ay u hayaan xukuumadooda. Madal bilan oo aad loo bilcay ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kala hadlay shacabiga deegaanka. waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaanay iyadoo Jimco ah oo maalintii cibaadada inaad ilaa saaka halkan joogteen oo inaad na soo dhaweysaan maalinta dadko dhan fasaxa ahaa aad ku hawlgasheen na soo dhaweysaan. aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. dembigeenna Allaha dhaafo, kiwaalkeenna ha dhaafo, dal iyo dad iyo dunyaba Allahay noo barakeeyo. Soomaaliland tii jirta oo waarta ha noqono. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha degmada Qoryaale ayaa shacabka uga mahadceliyey sida ay u muujiyeen taageeradooda. aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa iyada oo aad u saamayseen soo dhaweyntan aad iyo aadka u ballaaran ee muddada yar ku diyaar garoobdeen annagoo safara halkan aad nagu soo dhaweyseen. aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. degmada Qoryaale horumar baa laydinka baahan yahay, midnimaa laydinka baahan yahay, ilaalinta qarannimadaa laydinka baahan yahay, difaaca qarankaa laydinka baahan yahay. soo maaha? madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisa sii wata ayaa si diirran loogu qaabilay jiidaha gobolka Saraar shacabiga ku dhaqana ay muujiyeen sida ay madaxweynaha u garab taagan yihiin, si milga iyo madaxtinimo maamuus leh ay dadweynahani madaxweynaha ku qaabileen, iyagoo caleemo qoyan lulaya. degmada Wadaamago ee gobolka Saraar madaxweynaha Soomaaliland si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, dadweynahuna waxay muujiyeen taageerada madaxweynahooda ay la garab taagan yihiin. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la hadlay shacabiga ku dhaqan degmada Wadaamago. anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu aad iyo aad ka mahadnaqaynaa soo dhaweynta kalgacalka iyo xamaasadda iyo soo dhaweynta maanta loo muujisan oo Jimcaha, waanu idinka mahadnaqaynaa. mar waloon nimaada degmada Wadaamago, 10 sano, 15 sano, 20 sano, ilaa halgankii soo dhaweynta iyo kalgacalka iyo taageerada olola xisbi iyo kudalka lagu xoreynayaba la garab taagnaydeena. aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. taariikhda isqoreysa bardaha iyo Wadaamago taariikhda qaranka wax ku leeyihin. wasiirka shaqagelinta iyo qoyskii arrimaha bulshada Marwahinde Jaama Xirsigaani iyo guddoomiyaha gobolka Saraar Maayirka Wadaamago iyo odayaal kale ayaa iftiimiyey sida madaxweynaha looga taageero gobolada Bari. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo, waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka Saraar, degmadii halganka ee ugu ballaadhnayd Wadaamago baa wadkaayaal ayaan ku soo dhaweynayaa. waxaan ku soo dhaweynayaa bulshadiisii dooratay. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanadan uu safarka ku mareeyey si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, degmada Wadaamago.